boqolaal muslimiin ah ayaa salaada ciidul fidriga ku wada dukaday masjidka weyn ee ku yaalo deegaanka Salaam City ee duuleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala yimid daafaha degmooyinka gobolka Banaadir. Dukashada salaada ciid kadib ayaa qaarkood oo la hadlay TV-ga Star magaalada Muqdisho waxay sheegeen General Service Maxamuud Cali oo shir jaraa'id ugu taxafada gudaha xarunta Salaam ee Dar es Salaam ka faahfaahiyay waxqabadka iyo danta iyo ujeedka laga leeyahay xaafada Dar es Salaam iyo waxyaabahii ay sanadkan ku soo kordhiyeen. Intii hore ku ogeydeen oo kale ayaan ku darnay, waxaan soo kordhinay mashiinno casri ah oo runtii waddanka aan laga helin. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa intaan iyo intoo kale inaan ku darno haddii la yiraahdo mujtamacna Soomaaliyeed. Talooyinkooda ayaan ku dhisnaa iyo runtii waxyaabo badan oo runtii aan ku soo ogaanay waxa kobcin kara garaadka waddanka. Marka calaana mujtamacna mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Cabdinajiib Awukar, Star TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho.